السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجرم نكسن دو ضيال ميلك استودن جلسة عتان وقلب نيمو أربعة بالشاجس نواسجال السند الله ما تكون يستحيلاتن كا. غضب لا البرنامج كان لكم غل دون تان نوحة كاملة ciidamada somalilan ayaa bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan gaadiid ay maanta kaxaysteen jabhadda buurta gaclib ax kuwaasi oo weerar culus ku qaaday magaalooyin ka mid ah gobolka daadmareer waxay kaxaysteen gaadiid ay lahaayeen hay-adaha gargaarka weliba kuwa kale oo ay lahaayeen dad shacabah ayaa la sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen ciidamada somaliland ayaana haatan waxa ay kula dagaalamayaan jabhadaasi meelaan ka dheerayn buurtaasi gacanlibax iyo weliba meelo kamid ah gobolka daadmaren wararkii ugu dambey naga soo gaahaya dagaaladaasi iyo weliba halka uu maraya howlgalkaasi aynegi doona oo ay ciidamada raryudah iyo weliba ciidamadan jabhadda ay isku fara saareen iyadoo ciidamadii ugu badanah oo maanta dheeraada la geeyey buurahaasi waxaana si rasmi ah u bilaabanaya dagaalka kooxahaasi iyo weliba ciidamada somalilan oo maalmahanba isku horfedhiyay buurtaasi gacanlibaax balse aaggan cusub ee ay fureen iyo weliba waxa uu ka bedeli doono dagaaladan laga cabsi qabo inay ka qarxaan agaggaasi iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya dhanka gobolka sool iyo weliba c c khaatum oo la sheegay inay taageero siinayaan ciidamadan jabhadda xoreynta ama jabhadda la baxday dulmidiid ee buurtaasi gacanlibaax ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyo madaxweyne biixi oo mucaaradka somalilan faysal cali waraabe iyo weliba cabdiraxmaan ciro codsi u gudbistay balse wa ay ku gacan saydheen guud ahaan baahya sababta ay u diideen inay la kulmaan madaxweyne biixi ayaan yagi doonaa ciro iyo weliba faysal cali waraabe dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ku sugan magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug halkaasi waxa uu ka sameynaya abaabulkii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu weerar culus oo wejigii labaad a uu ku qaado kooxaha argigixisada ee shabaabka magaalooyinka ay ciidamada dowladda ku wajahan yihiin ee haatan la qorsheeyey inay tagaan iyo weliba qaab <rium> cusub oo la sheegay in ciidamada dawladu ay ula dagaalami doonaan kooxaha siyaarogixsada iyo goorta uu bilaabanayo guud ahaan dagaalkan oo la sheegay inuu yahay mid meelo badan oo dalka ah ka bilaaban doona hal mar iyo wadmo fara badan oo la howlgeli doona ciidamada dowlada wararkii ugu dambeeya inaga soo gaaray dagaalada wadanka etoobiya oo sii xoogaysanaya iyo ciidamada dowlada federaalee dalkaasi etoobiya oo maanta sheegay in ay dagaalkii ugu darna abid ay ku galeen guud ahaan waqooyiga dalkaas etoobia gaar ahaan deegaanka axmarada qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibbeel soo dhowaada aan ku bilownay wararkan naga soo gaaraya somaliland ayaa sheegaya in ciidamada somalilan gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada ar aryuda iyo weliba ciidamo boolisa oo tira badan ay howlgallo ka bilaabeen gobolka daadmareed ee duleedka buurtaasi gacaniba xasaaran kadib markii ay maanta weerar culus ku qaadeen ciidamada jabhadu degaamo halkaasi ku yaala islamarkaana ay kaxaysteen gaadid ay lahaayeen hay-adaha gargaarka iyo weliba qaar ka mid ah gaadiid dad shacaba ay lahaayeen oo halkaasi ku sugnaa muuqaalo ayay iskasoo duubeen iyagoo gud ahaan sameynaya arimahaasi iyo weliba afduubkaasi ay ku sameeyeen qaar kamida gaadiidka halkaasi kusugnaa jabhadan ayaa maalmihii ugu dambeyey waxay howlgale ka wadeen gudaha buurtaasi gacanlibax waxaana ay sheegeen inay la dagaalamayaan maamulka madaxweyne muuse biixi cabdi taniya intaa ka ridayaanna ay halkaasi ku jiri doonaan balse ciidamada somalilan ayaa iyaguna sheegay inay godoomiyeen oo ay dhinacyada ka istaageen ciidamadaasibalstaasimas oo maanta waxay qaadeen ciidamadaasi weerar culus oo ay magaalooyinkaasi ku qaadeen ama deegaamadaasi oo ay guud ahaan ciidankii joogeyn ah oo aan tira badnayn markii iyada ahayd ay dagaal la galeen kadibna ay kaga gacan roonaadeen oo ay gudaha u galeen oo ay kaxaysteen gaadiidkii ay wateen hay-adahaasi iyo weliba guud ahaan dadkii shacabka ay halkaasi deganaa oo iyaguna cabsi weyn ka muujinay rabaaqyada haatan bilowday ee ciidamada somalilan iyo weliba jabhadaasi u dhexeeya wax ka badan afar kun oo qoys ayaa horey u sheegay inay ka qaxeen deegaamadoodii oo ku hareereysan buurta gacanliba halkaasi oo ay ka cabsi qabeen in dagaal xooggani uu ka dhex aqarxo jibhadaasi iyo waliba ciidamada somalilan oo tira badan halkaasi laga geeyay balse haatan dagaalku waxa u muuqdaa inuu kusii faafayo ama gud ahaan uu sii gaarayo deegaamo cusub iyo waliba meelo cusub dhinaca kale waxa ay warar kala duwan ka soo baxayaan duulaankaasi <muchas> ay maanta qaadeen ciidamada jabhadda oo dad badan ay ku tilmaameen inay yihiin guud ahaan koox kale oo ka tirsan jabhaddaasi balse aanan lahayn kuwa ku sugan buurta gacallibax ciidamada jabhada ay halkaasi ku sugan ay is horfadhiyaan kuwa somalilan oo aanay suurtagal ahayn inay u gudbaan deegaamada kale balse ay yihiin kuwo kale oo cusub oo iyaguna laleh xiriir jabhada halkaasi ku jirta sikastoo xaalkuaaba waxaa ciidamadaasi ay maanta sameeyeen guud ahaan weerarkaasi oo ay gaadiidkaasi kukaxaysteen ciidamada somalilan ayaana sheegay in gaadiidkii haatan qaybo kamid ah dib looga soo celiyey oo ay meelaha qaar kaga tageen waxaa laga cabsi qabay inay dabqabadsiiyaan oo ay guubaan balse waxaa uha ay wararka qaar tilmaamayaan in gaadiidka qaar oo caafimaad qaba ay ciidamada somalilan dib uga soo celiyeen jabhaddaasi kadib dagaalo kooban oo ka dhacay deegaanka ay ka kaxaysteen si kastoo a weli dagaalkusocda howlgalka ciidamada somalilan waxay kusheegeen inuu yahay mid ay ku doonayanba haatasi rasmi biloda dagaalkaasi oo ay jabaaasigacanausoodigaa wtdabeya hwlgalku uu bilaabanayo maadammaalmihi ugu dabeye lagadhursugaodayaaldhaameed iyo wliba qaar kami xildhibaanada somalila o isu xilaamay eegaa in ay somalilan ama xukumada somalilala haystaan indagaaou adaswadaaodaa oo guud ahaanba waa ay burburtay dhinaca kale madaxweynaha somalilan musebiixi cabdi ayaa maanta waxaa uu casuumad u sameeyey mucaaradka somalilan gaar ahaan labada xisbi ee kulmiya iyo ucid oou u yeeday cabdiraxmaan ciro iyo weliba faysar cali waraabe balse arrintaasi waxaa la sheegay inay qaadaceen oo ay ku gacansayreen casuumadaasi ka timid madaxweyne muuse biixi cabdi lama ogaa waxauu kala hadlayey madaxweyne biixi balse mucaaradka ayaa ka cadhaysan tallaabooyinka uuqaadaya madaxweyne biixi ee aanan guud ahaanba ku salaysnayn wada ogol iyo weliba inuu arimaha lasoo socodsiiyo kahor intaanu tallaabada qaadin oo laga wada tashado balse madaxweyne biixi ayaa arimahaasi guud ahaan waxauu qaaday si u muuqata in mucaaradku aanay ku qanacsanayn iyagoo marar farabadanna ku eedeeyay madaxweyne biixi in uu kali talisnimo isticmaalayo arimahana aanu wax talagelin ah kala sameyneynn cidda saamiga lale ama guud ahaan saamilyada siyaasadeed ee somalilan oo ay ugu horeeyaan labada xisbi ee wadani iyo ucid maadaama haatan ay iyagu dastuuriyihiin oo ay shaqaynayaan mucaaradka ayaa waxay doonayeen in doorashada madaxtooyadu ay soo hormarto balse madaxweyne biixi dheg jalaq uma siinin oo arimahaasi sidii uu isagu doonayey ay wax walba xilligan ku socdaan mucaaradka ayaana diiday cabdiraxmaan cero iyo weliba fesar cali waraabay inay maanta ugu tagaan qasriga madaxtooyada madaxweyne muuse biixi cabdi oo xilligan cadaadis badani ka dareemaya gudaha somalilan oo meelo badani ay rabshado kaga furan yihiin وأتهي <applause> هاتنا نيجي نورك نيجي سو يا مجرد روس مرهب وحاقو سو جرم دحين هاي سومالي يا حسن الشيخ محمود الحين حسن الشيخ محمود يا هالكاسي أتجي هول قل بلارن أعيد ماذا سومالي يا سمين دونان هول كاسي أول شيء جينو يا هاي كي لقوا عد بترجع لها كوحار جحسة يا مدير كده قال ما يجودها سومالي حسن الشيخ محمود يا هالكاسي وحا وقسم يستمد حتوي عصب oo uu doonayo inuu ka hogaamiyo dagaalka lagu qaadayo kooxaaasi argagxsaa dagaalkan ayaa kabilaabanaameelo badan oo dalkakamiadad badan ayaa isweydiinaya in madaxene xasan sheh maxamuud kaliya uu guud ahaan la dagaalami doono shabaabka kusugan gobolada galmudugmeelaha galmudug aya suganyihiin balsearintaasiwaaala sheegayinna wabakajirinmadane xasan she maxamuud uu doonayo dagaal balaaan oo saf balaaan ah in lagu qaado kooxaasi argagxsaadagaakan oo kahcioonamgaankabilaabandoona inta badan gobolada dalka jubbaland laga soo bilaabo ilaa iyo puntland ayuu dagaalkaasi ka socon doonaa sida la qorsheey waxaana ka qayb qaadan doonaa wadamada safka hore laysku yihaahdo ee jabuuti ithoobiya iyo weliba wadanka kenya oo isaguna qeyb ka noqon doono ciidamada la dagaalami doona argagixsada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si ku meel gaad ah u degay madaxtooyada maamulka galmudug <laughs> ee dhuusamareeb magaaladan ayaa gashay jawi ka duwan midkii hore hadalhaynta dagaalka ayaa meesha ka saaray dhammaan sheekooyinkii kale ee deegaanka saddex shaqo ayaa dhinac socotaa tan iyo markii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu tegay magaaladaasi dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug dhammaan beelaha ay dhulkoodu argixisadu haysato ama ay waxyar wa e, ka joogto ayuu shalay ilaa iyo habeen hore qaabilay madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulamada madaxweynaha iyo weliba qabaa'ilkaas wuxuu ku koobnaa dowladdu waa diyaar ee idinka dhankiina maxaa diyaar ah qabiiladu waxa ay dowladda la wadaageen madaxweynaha hub iyo ciidan waxaa xilligan diyaar u ah ama guud ahaan inta ay hadda awoodaan inay kusoo daraan ciidanka oo ay howlgalkaasi isla bilaabaan iyaga dhankoodana ay diyaaryihiin waxay muujiyeen qabiiladu sida ay diyaar ugu yihiin inay madaxweynaha ku garabsiyaan dagaalka si loo dhammaystiro shaqadii dagaal ee kasocotay glmudug isamaraanagud aabahakaas lagu soo gabagabeeyogmudug ayaa qabiil farabadan oo kaladuwandegaan waaanamaalmihi u dambyyintaman madan xasan shh mamdsoobaaki farabadan oosoo kala dhgalayqabiilada qaar oo tilmaamay in ay qabiilada kale ugu soo gabanayandagaalka shabaab odoonaihulkoodk ataanbalsnmdxasan shmad ka saaro oo uu mideeyo qabiilada hal jihana uu u jeediyo akhyaarta sharafta lehwada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgeliyo